السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دبادا ما انتو حربا انا انسو فيديو كساب سنسيدا آت سوير كاغا لنكيز الدنب وبدل لهد اما how to change a background مركان لها يسيدا آت سوير كا background كو بدل لهد كاسي واتقانا لكن ما انتو حان كتو سايا هابكو فوضوت 5 سكن إلا 10 سكن انتو دحيسو اثونا ريب بادن مارين آيات سوير كا background كيسو بدل ليسا حد ايان بلابينا. habka dadka caadiga ay u bedelaan hadii aan tagno midalan sawirka aan bedelayo kala waxaan leeyahay background kiisa album hada sawirka aan kala ayaan waxaan rabaa background kiisa inaan bedelo waxaan ku dhex jiraa pic artist hadii aan meeshan ka doorto waxa la iga rabaa inaan saan meesha la socotid kala soo noqotid dadan intii maatid aad ahayd continue marka sidaan ayuu noqday meel ayuu ka tagayaa marka waxa la rabaa inaad sidaan dhaadid normalka haddana oo sawir kalmar soo suuweynaysid oo dhankaas hoose ah imaatid oo meesha oo katka camal ka titirtid waa tahad waxyaabo badanaa aan maraynaa inaan wax ka bedelno laakiin habka aan ku tusayo ma aha habkan habka fudud waay kan haddii aan continue waa kana meel cad ayuu ku soo reebay laakiin habkan ma isticmaalayo habka fudud ayaan ku tusayaa hadda kan dhan waa ka wada bixinaa waxaan imaaneynaa meeshaan ay ku qoran tahay beejkan dhanka oo google beejkan waxaa la dhahaa waa ujeedaan kor waxaa ugu qoran remove dot meeshaan haddii aan calaamad saar remove dot bg aa ku qoran wuxuu ku leeyahay keliya marka aa meeshaan joogto wuxuu ku leeyahay sawirka soo geli upload ayaa leedahay sawirkan ayaa soo doortay dhan ayaa leeyahay fiiri 1 2 3 4 5 6 7 8 9 intaana gaarin wuu dhameeyey micnaha waa kanaa fiiri sawirka haddii aan kuu soo weyneeyo dhanka oo idid oo kale aan dhaho sug si oo zoomka oo timaha aan u fiiri meesha xataa tinta xataa siduu u sameeyey fiiri hadda micnaha meeshaas tinta xataa automatic u raacay waa sidaas waxa aan kuu sheegaya 10 second ayaan ku dhahay balantina waa uufiyey waa 10 second ayaad background ku bedeli kartaa haddii aad doonaysid meeshan adigoo taagan ayaad background sawiradan dooran kartaa midkaa rabtid fiiri kalarka automatic uu bedelay laakiin isma laha sawirka iyo muuqaalka meesha taagan kanoo kale ayaa soo dhaweynaya haddii la dhaha sawirka oo kaleeto marka sidan ayaa loogu bedelaa marka aniga waxaan leenahay waxa dhan ma ka rabno waxaan leenahay sidiisa hore ku soo celi ayaa leenahay keen hore aan dooranay marka waxaan leenahay sawirkan noo soo download garee leenahay waa kana download hadda sawirkan uu soo download gareeyey wax background ah lama socdaan haddii aan usoo noqono appkeenii horay oo meeshaan ah hadda meeshaan oo kaleeto wuxuu ku leeyahay sawir kusoo darso waxaan kusoo darayaa sawir oo background ee kan cadkan hadda aniga ayaad soo dhigtay kabacdi haddana waxaan tegayaa meesha add photo ee leeyahay akana tin iyo malay mujeedida markaas soo dhaweeyey fiiri tinta xataa way diyaarsan tahay marka waa habkan kuu sheegayay haddii aad doonayso waa isticmaali kartaa haddii aan ku noqdo websiteka magaciisa waxaa lahaa remove.pg marka insha allahu tacaala waxaa rajaynayaa inay intaan faa'iido badan kuu tahay haddii aad ka heshay bejkeena subscribe dheh siina sheer garay si ay dad badan waxaan ugu faa'iidaystaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.